بسم الله الرحمن الرحيم والسلامة النمان ومدى الصوماليين ملكستو أتوكتان وحن نقول سلام يا سلام السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلهي توبطة هنا ووافتيو شدك التوصلنا ربين وهنيو وحن روا ما تينا كهلو وان هل كان باق بسو تشيديو وحما قارتتا يضط كان طالمين تا هم عقرني ومدى الصوماليين لواه هستي إلدقين kusagaal boqol sagaashan iyo kowdii ilaa iyo maantada umada Soomaaliyeed waxay u riyaaban tahay oday xun oo daalina in xun oo tuugo siyaasi oo danaysta oo calooshi soo qashta waxay u riyaan u tahay iyo qabiyaalad qabiil aan wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax umada Soomaaliyeed taray aan jirin maanta dowlad baynu helay waxaanu helay dowlad umada Soomaaliyeed oo dhan isku raacsan tahay waxaanu helay dowlad dhalinyaro iyo odayaal iyo islaamo iyo waayeel mid kastay maanta raali ka yimid waxaanu helay dowlad maanta niman dhalinyaro ah oo maskax furan oo wanaagsan ay hoggaaminayaan dad waxbartay oo aqli badan oo muddo qurbaha soo wareegay oo jab iyo halaag iyo ba iyo hoog iyo nabad darro iyo xumaan soo arkay ayaa maanta inoo hoggaaminayo garasho dheer oo waaye aragnimo ka buuxdo waxaan maanta halkan u soo istaagay baan idin sheegay umada Soomaaliyeed haddaad aqli iyo damiir leedihiin shir baa la leeyahay landa muu ka socdaa ummada soomaaliyeed masiirkeed iyo sidii khalqalkeed iyo loo hagaajin lahaa bay dowladdaasi doonaysaa canaasir baa hareeraha uga yaacaysa maamul goboleedaasa hareeraha uga yaacaya odayaal baa dhinacyada haysta ma dhaqaaqaysa baa la leeyahay haddaan anaga tayada la fulin baa la leeyahay weyn anaga nala soo maraa baa la leeyahay weydan raacdaa baa la leeyahay dalku ma hal dal baa mise waa toban dal war runtaan idiin sheegayaa maanta dhegaysta horyaal anima kilan taalimiintaaba sheegaya dalku waa hal dal hal madaxweynuhu la leeyahay hal ra'iisul wasaarana uu leeyahay wixii intaa ka sokeeya guddoomiye gobol kama sokeyn karaan ma anaga doonaysanaan madax anaga imisa intaanu leegnahay ma aragtaan horyaa ma waxaad noo haysataa inaanu dad waalannahay mise waxaad noo haysataa in qabyaalad la dhinac martay imisaad qabyaalad lagu haysatan oo nagu cunaysin imisaad nagu dilaysin imisaad ku kaydiraysin maanta waa kaaftoonay waanu kaaftoonay waxaanu u kaaftoonay dowladnimo qarannimo aran gooniya af gooniya diin gooni diin mida iyo dhaqan mida baan u leenahay wax intaa ka sokeeyo oo aanu idinka qaadanayna ma jirto dowladana waxaan leeyahay madaxa kor u taaga horyaala madaxweyne ra'iisul wasaare madaxa kor u taaga oo cid allaaray cidaad xeelin kartaan iyo cidaad u joojinaysaan midna yaari jirin waxa laydinku soo dhacayaa ee laydin weersanaya ee sida ugu weerkasaa laydinku rogaya wax kale ma waxaan leeyahay nimankani waa niman quyar socda waa niman aan ciidan ahayn waa niman aan military ahayn korreyl ma aha jeneraal ma aha waa niman dhalinyaro oo shicib oo shibilo oo waxbartay oo quyar socodnimada dowladda wax ku dhamayaan quyar socodnimadu waa taalkaan la dhigtay mid baa idin sheegaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare madaxa kor u taaga oo indhihiina kor u taaga oo qof allaale iyo qofkii wanaaga ummadda soomaaliyeed ninkii aan wadin ha u joojinin maxaad usoo sabaysaan maxaad ugu yaryeelaysaan maxaad farmaajo iyo khayrow aada madaxtooyada ugu ballaminaysaan nimankan tuugada ayee shan iyo labaatan toddoba iyo labaatan qasan ummadda soomaaliyeed dhiiggooda cabayay oo maantana doonaya idinku khasbaya inay khasab idinku raacaan maxay ka soo qabanayaan meesha masiirka yo ilaalinay sow aniga maaha ninka masiirka loo ilaalinay masiirka aniga farmaajo iyo khayre ii keeni waayaan wallaahi billaahi tallaahi baan cabdiweligaas igu keeni karin waa been iyo faataan dheh iyo hog iyo qabyaalad wey khayre iyo farmaajo waxay soomaali soomaali maanta u keeni waayaan ayaa maamul goboleed u keenaya ma aqligaasa idinku jira ummadda soomaaliyeeday maxay tilmaasada jirta xaajadeenu dhaqanow taladii dhurwaag iyo hashibay ka dhigan tahay midna way u dheertahay ku dhowaad kun jeer baa cibro dhaban lahaa isliyo dhanka faaris biirsaday dhayga gugu baqnaynoo dhibkayaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaayasaarna yaabkee damiirkii maxaa dhibay maxaa dhoohay aadmiga dhaqankii maxaa helay ilaah baan ku dhaartay dadku dhalan awow iyo abtur weeye dhalasho waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagee maxaa layska dhibaya haddii aan la dhiidhiin waxa aan dhur sugayna keli haata noo dhiban dhulka oo la qaatiyo dhallaankoo la iibshiyo haweenkoo la dhiibo la dhibaato weeya dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jirayoo lagu dhaashto weeya kollay haatan dhiman noo dharka waa iska xiranee ma dhinnaa colaadaha ma dhisnaa wixii dumay dhaawac bayna gaaray dhamme ma isku daynaa dhaawac bayna gaaray dhaymo ma isku daynaa dar alle wixii dhacay ma dhignaa halkoodoo talo mau dhaqaaqnaa waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee ma isdhiibnaa caawo rabbi mau dhowaanaa war axdi meel ma dhigannaa caqli baa loo baahan yahay ummadda soomaaliyeed caqli baa loo baahan yahay
maalin walba nin tuuga oo dhiig yacba oo ummad cunay oo dalki cunay oo qabyaalad wada baa dabada ka wadaan 27 sano qaxooti ummada Soomaaliya tahay min Mareykan baa kuli ilaa Australia ilaa China daatsan yihiin maalin walba dhiigina la cabaa South Africa lagu gowracaa oo lagu gubaa yamata lagu laayaa oo madaficu la dhaca war meel aan ummada Soomaaliyeed lagu dhibin ma jirto adduunka Ilaahay waxaan garanayaa 2008kii Al Jazeera iyo CNN waxay u soo qaadan jireen ummada Soomaaliyeed magac la yiraahdo Baytul Mawt markay Al Jazeera soo galayso Baytul Mawt bay ku soo galisay warka Soomaaliye sheegayso awe damirkii dadnimadii meeday ragnimadii meeday aqligii meeyay garashadii meeday dhaqankii meeyay Soomaalinimadii meeday diintii meeday war ma waxaasa doonays maalin walba meediyaha meediyahana afar nin oo tuuga ah oo Ilaahay ka furto xayawaan aan aqli lahayn kacay dagaalamay iska celiyay warida 2017 lagu jiraa xabashadii u reysay baa dayax gacmeed dabcad inay cirka u dirto horta soo egaadi sababa waxa tareema dhexmaray iyo Butros oo yaacay waxa laayo waxay haystaan ma jirto gaashada adduunka baa lagu soo qaataa xabashadii u reysay ee duufka lahayd baa waxa weeye adduunka meel ka qabsatay dhinac ka raacday anoo Soomaaliyo oo muslimo oo Ilaahay i doortay Ilaahay ba qofka Soomaaliya Rabbi baaba doortayba saa Ilaahay muslim buu ka dhigay Ilaahay Soomaali buu ka dhigay Ilaahay geeska Afrika kugu beeray Ilaahay dhulka Soomaaliya iyo geeska East Africa Ilaahay ku sii oo wabile oo badle oo shidaale oo dheemale oo dahable oo kaluunle bal waxa ka maqan oo aqli ma aqli xuma ahayn daayeerkiyo ninka maanta shaqo yurub jooga qaxooti ee dagaalama hal kaco reer hebel iska celiya waa reer hebel imisa reer hebel baasaboor ba siin karaa reer hebel ma nool ba siin karaa ma reer hebel ba aniga kafeyn karaa yuu yahay qofka Soomaaliga maanta ku qaracsan qurbaha uu joogo meel kasta ha noqoto inuu ku noolaado wallahi baan u jirin ilaa in yaro aqli gaab oo maan gaab u muuyaan nin waliba dhexda fartiga qadniya wuxuu leeyahay talaayay meeshaas mar waa barf oo luwa nool akhro qoraxdoodu tii Soomaaliya 13 jeer bay ka tarantay hadday kugu dhacdo baa ku dharka kugu ololaya samadaad ku ololaysa wax allaani waxay ku nool yihiin waxay ku haystaan minatooda ma jirto ugu dambeyntii ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay war maanta inuu ugu dhowday waaraya maanta inuu ugu dhowday maanta inuu ugu dhowdahay gacmaha la isqabsado daalimita tuugada ana yaa loo joojinay dhinaca la iska mariyo waa ninkii qabiil ku dhargayo ninkii qabiil ku dhargayo adaa cirka roob kuwo wallahi baan cidina wax kuu tari karin qoorta kor u taaga oo indhihiina kor ha eegan oo raganimadiina dadnimadiina soomaalinimadiina muujiya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare khayr baan idiin rajeynaa waa la idiin soo ducaynaynaa